السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأصحاب تذقيمة هي قدر أنت مدن وميل كستوا دافا دوني ديد على بات كرتوكتان صباح إيا قلب إيا حبين وقت كستا أو أي دين تهيب ونكسان كوب إيا توانك بيش سغالات لبدا كون إيا أفري لباتنكا كسر دواد وردك دقا إيا ولي بور بحنا دي قدن بيي أما أبلي دادي مركز إيا غور كستا إيا ولي بحل كستا با أدو كبرتين وحان إيا ودا دقا القرار إيا كسر دا دين عاحوت كغارحان شنجيد horey waxaan idin ku sheegay xabad inay mar walba afka ay ka bixi karto arka gixisadii weerar ay soo qaadeen warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idin la wadaago iyo waliba sida ay wax u dhaceen dhinaca kale waxa aan idin wadaa ciidamada sida gaarka ah oo tababaran ee BSF ayaa iyaguna digniin culus soo saaray talo maxay tahay digniintaas waxay si toos ah ugu socotaa ee reportka magaalada Boosaaso xaaladu waxii adkaansa warbixintoodana waan idin la wadaag doonaa warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka degay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed waxa halkii ay shalay talahaayeen maamul goboleed loo joojinayay ma jirto maantana waxay ku khasbanaadeen inay gurigooda ay ugu tagaan hadaba intaynaan u guda galin sidii cadadeen oo hayd fadlan hadaan ugu cusubtahay subscribe soo dhilan si wadaag saaxiibo farbadan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore hadii aad nala joogtayna waan idin ka mahadcelinaya like to markasta anaga waxaan u tahay dhiirigelin meelo fog fog iyo asxaab farbadan oo gaarsiinaysa waxa talaayo tusaalana commentiga hoose ayaad nagu la soo wadaag kartaa hadaba intaynaan u guda galin sidii cadadeen oo hayd fadlan hadaan ugu cusubtahay subscribe soo dhilan si wadaag saaxiibo farbadan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore hadii aad nala joogtayna waan idin ka mahadcelinaya like to markasta anaga waxaan u tahay dhiirigelin meelo fog fog iyo asxaab farbadan oo gaarsiinaysa waxa talaayo tusaalana commentiga hoose ayaad nagu la soo wadaag kartaa waa tahay soo dhawaada hadii aan ku horeeyo dhinacaas iyo dhanka hawdka argagixisada maleeshiyaadka la magacaabay Soomaaliland ayaa weerar gaadmo ah soo qaaday marka kuwada dagaalku waxa uu ka dhacay ama ka socda waa aaga Shangeed waa meeshi aan warbixinadeeda idin la wadaagi jiray waa magaaladii saddex casho wax ka yar gudaheed lagu dhisay halkaas ayuu ka bilowday dagaalku horey haddii xasuusataan waxaan idin ku sheegay inay xabadu afka ay ka bixi karto maadaama masaafada ay isu jiraan adawga iyo ciidamada SSC ay wax yar ay tahay hadaba sidee ayaa wax u dhaceen aan idin ka daba geeyo argagixisada maleeshiyaadka la magacaabay Soomaaliland ayaa weerar gaadmo ah soo qaaday iyaga oo wata waliba dhowr tiknika ah maanta way soo dhaaftay ciidamo sahana ayaa is helay iyo dhowr nin oo ay soo direen ayaa halkan lagu qabtay way soo dhaaftay weerar gaadmo ah oo toosa ayay soo qaadeen waliba dhinaca jingad wuxuu ay xigaan ee Shangeed ayay ka soo qaadeen halkaas ayaana la isku helay isla markiiba ilaalada ciidamada xaq u dirka jamaahirta SSC ayaa markiiba kaga il horeeyay taas oo sababtay in mishinkii ay damacsanaayeen uu fashilmo iyagu waxay doonayeen inay hal mar gaadmo ah ay sameeyaan horey waxaad u ogsoon tihiin intay isnabaan nimankani ay isnabaan isdhigtaan inay hal mar kaliya ay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan isku soo wada doodo jab xoogan ayaa ku dhacay dib ayaa loo riixay xabaduna waxa ay marba u sii fogaanaysaa halkii ay ka yimaadeen iyo dhinacoodii ciidamada xaq u dirka jamaahirta SSC ayaa dhammaantood ka qayb qaadanaya dagaalkaas xataa kuwii joogay talisyada kale maadaama nimanku ay doonayeen inay halkan ay ku tijaabiyaan ama halkan ay ka dhigtaan wada furan oo si fudud halkaas ay uga soo galaan Shangeedna ay gacanta ku dhigaan ila ay hadda nalooma xaqiijin warbixin rasmiya oo ku saabsan meydad iyo dhaawacna ma hayno laakiinse wixii warara ee soo kordha khasaaraha halka ka dhasha insha Allahu ta'ala gadaal ayaan idin kala soo wadaagi doonaa hadii aynu ku gudubno aynu u soo laabano ciidamada PSF ayaa degneen culus ayay soo saareen waraaqda halkan idin ka muuqata waa waraaq caana oo ay iska leeyihiin BSF iyaga ayaa soo saaray degniintaas oo waliba si toos ah ugu socota maamulka garoonka magaalada Boosaaso ciidamada BSF waxay sheegeen in maanta ama mar dhaweeyto laga ciliyay niman dhaawac ah oo ka tirsanaa isla ciidamadooda waliba dhaawacaas oo loo waday magaalada Muqdisho in laga hor istaagay in laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso mid kalena ku darso Muqdisho waxa fadhiya
كورنيل كودي أما تليهودي أسديانو أيا حالكاس أفردية حالكاس أيو وحوالبانا كما مولايا وحاي ربين إن داوة عالاقا قادة بوساسو حمر نلقييو سي حالكاس وماكتو غسو دوييو أسد لكن سعيدة مدلامها أمانكا إيه غرونكا وسيدة أي شيغين إيهو إيه ماءها سيدة حقيقة دبتا آه ee nalo sheegay ama maamulka garoonka ama laamaha amaanka ee magaalada Boosaaso ay noo sheegeen waxay sheegeen in laga hor istaagay dhaawacoodaas fariin ayay soo saareen waxay yiraahdeen garoonka diyaaradaha Boosaaso ma ahaan doono goob idgaar ah u xiran oo BSF laga hor istaagan yahay in ay garoon ahaan u isticmaalaan shacabku ha ka fogaadaan ilaa garoonku noqonayo meel loo siman yahay runtii waxay sheegeen in iyaga kaliya laga celiyay dhaawacoodina dib looga celiyay fariin ay shacabka u direen waxay yiraahdeen isaga fogaada wa inaad ka fogaataan garoonka diyaaradaha hadaba arintaas laban bid ayay noqonaysaa maadaama ay shacabka yiraahdeen garoonka isaga fogaada laban macno ayay yeelanaysaa macnaha koowaad oo ah dadka shacabka ah ee ka agdhow garoonka waa inay isaga guuraan sidii wax weerar ku qaadaya amalo kale iyo arinta labaad oo ah garoonkan ha isticmaalina ha ka soo degina waa inaad ka dheeraataan marka siday doontaba ha ahaato fariintaas ayay soo saareen ciidamada BSF maalmahan gudaha magaalada Boosaaso waxaa ka socda hawlo aan weli kala cadaan maalinimadii shalayta ahayd ilaa iyo darraato waxaa ka jiray afduubyo kala duwan aanu ka gudubna hadaba warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Xamse Cabdi Barre وارسل سارها دالكا سوماليا ايا كدهي مغارة بايدابا اوغو شالاي اساقا ايا مدحوينها كسر ريابا وحا اي كوچيس چيسيين مدحوينها كونفرقال بيد ايا وليبا شعب وينها رير كونفرقال بيد تدوبات كي هوري حل دبانة دا بارلمان سوماليا ايا رالي جلين كبيحيي فعل حن او حل دبانة دا قيبا كامي دا بارلمان كو اي سامييين ايا وليبا او دا يال شايغان ايا اي بيشا حويي كسو چيدان كواس او وليبا فعل حن او قيستي شعب وينها رير كونفر قلبين آيه حل لبانا داسي ريالي قلين كبحيين اسكو سوادو دو دو حالكي اي شالايتو اي كوشيس جيسيين اي لهايين لو ما چو چينيو آيه ماانتا كو خسبنا دين اني دبا فارستان او وليبا اي اتاقان حمس عبد بره باي دبا ايو كدگي او كسوغن يحي حمسة إسكما السعودة كاليغي نمبو تشاب كبديح أغوشيرا حسن شيخ محمود وي حمودين حمسة إنو فكر كيسا إيا تلاديسا إيا قوانك أو إساقو إسكالي يهي أو إساقو عريي إنو كسو بحي بايدابانا كجيمي حمودين حسن شيخ أيا صودري وفدي أحان أيو أو صودري وليبانا أغو كلمدو حدا الله ayuu u soo dhiibay oo waliba ku soo seefgareeyay kala soo hadal la soo hadal sidaa ku dhe xaaladda halkan deji halkan aan waxayno waa la soo diray adi xamse waa nin la soo diray uun baydhaba ayuu ku sugan yahay hadaba su'aasha meesha taala ayaa ah ama isweydiinta mudani wax ma ka bedeli doontaa mowqifkii Cabdicasiis lafta gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Xasan Sheikh wali waxa uu ka samri la'yahay inuu xukuma ayuu doonayaa doorashada Koonfur Galbeed halka Cabdicasiis lafta gareen uu doonayo inuu isagu wixiisa uu gacantiisa uu ku maamusho hadaba waxaynu ogaan doonaa waxa ka soo baxa halkaas insha Allah ta'ala gadaal ayaan idin kala soo wadaagi doonaa haddii la soo gaadho ilaa dhamaadka sharaf iyo karaami ciis kurkina ha ahaato وحاني ديكو عسانيا سبسكريب نصوردي لنسيودك سحبه فربضان وبركسن تاني تنكو كل مدونو في امان الله